nabada iyo daabadayaal ku soo dhawaada barnaamijkaygii taxanaha ahaa ee aan u bixinay arrimaha diinta ee ka baxayay labada jannaal ee kale ah Soomaali Baaqir T V iyo Xogsuge Media T V. Warbaahinadan oo ka hadla inta badan arrimaha caalamka iyo waxa ka dhacay Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn ayaa bilaabay in ay ka doodaan ama ay ka sheekeeyaan diinta Islaamka, maadaama laftirkeedii ay tahay rugni adag oo nolosha ku saabsan. War ra'sumaal diinta inuu qofku wax badan ka fahmaana waa u muhiim. Waxaase jiray xalay barnaamij aanu ka hadalnay taxanan inoo noqon doono ka uu ku aadan kitaabka la yiraahdo Burdaha, oo ay culummada Soomaaliyeed laba ugu qaybsan yihiin. Sidaan xalay soo tilmaannay, qayb ayaa waxa ay qabtaa in kitaabkaasi uu yahay shirki iyo sharaa'ig aysan bannaaneyn in loo dhowaado in la barakaysta warkiisa daaye. Qayb kale oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa iyagana qaba kitaabkaasi inuu yahay kitaab barakaysan, asaxu saxiix bacda kitaabillaahina ugu yeera, waxayna ku tilmaameen in kitaabkaasi waxa ka buuxa ay yihiin aayada qur-aan iyo xadiistii nabiga kuwoodii ugu saxiixsana. Su-aashu waxa ay tahay, labada culimo keebaa saxan? Labada culimo ee labada jaanib kala fadhiyo qayb ka mida waanu ka weynay cid si nololiyan ah ama iyagoo nool u difaaca waxa ay ka aaminsan yihiin kitaabkaas. Ha yeeshee, waxaanu soo helnay nuqullo ka mid ah codad ay duubeen waa hore. Dhinaca aaminsan kitaabkaas inuu yahay kitaab sax ah, muslimiintuna u baahan tahay waxa ku qoranna uu sax yahay, ayaanu soo helnay iyaga oo si nool u difaacaya waxa ay kitaabkaasi ka aaminsan yihiin oo wanaag ah. Culummada aanu soo helnay waxaa ka mid ah wadaadka aad wada taqaanaan, Fadiilatu Sheekh Faarax Sheekh Ibraahim, oo taagan ama aaminsan kitaabkaasi inuu yahay kitaab sax ah, waxa ku qoranna ay yihiin axaadiistii nabiga oo saxiix ah iyo aayada qur-aan ah, wuxuuna ka soo sheekeeyey xal qaybihii ugu horreeyey. Caawana waxaanu galaynaa qaybtii labaad oo ka muhiimsan tii hore, wuxuuna noo noqon doonaa taxane wax badan aanu ka fahanno. Waxaynan mar walba ka daali doonin in aanu u baaqno ragga aaminsan kitaabkan inuu yahay shirki iyo sharaa'ig si ay u caddeeyaan waxyaabaha ay shirkiga ah oo ay ku sheegeen si looga jaahil bixiyo ama loogu raaco. Inta taa laga gaarayo, waxaanu haysanaa nuqullo ka mid ah hadal uu duubay Fadiilatu Sheekh Maxamed Shibli uu ku duray kitaabkaas. Taas ayaynu kor istaagaynaa habeen walba qayb ka mid ah xalay toole. Waxaanu kor istaagnay qayb muhiim ah. Caawa waxaase noo dhiman qaybtii ka muhiimsanayd, qaybtaas oo maaragtaayay inoo ku dul istaagi doono Fadiilatu Sheekh Faarax Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee casriga nool. Aynu dhageysanno mar kale Sheekh Maxamed Shibli oo kitaabka duraya. Gudnimaan aqoon baa loo galaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada yaryarka in Burdaha aqoonin in loogu timbado. Burdahaas maxaa ku jira? Shirki baa ka buuxa. Aan qayb idinka maqashiiyo marka. Aqsamtu bilqamari lmunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Nabiga ay xadiidkii Cumar sal slam aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay ee kuu banayaadi. Maxaa kaloo ku jira? Ya akrama alkhalqi mali man aluudu bihi siwaaka cinda xululi lxadiidi lcamimi in lam takun fi macaadi akhidan biyadi fadlan wa ila faqul ya zallata alqadami fa inna min judika dunya wa daratiha wa min culumika cilmu lawxi wal qalami wa marqaanteen shirki way abyaadana ya akramal khalqi khalqiga kay ugu sharaf badnaayow mali man aluudu bihi idaan magan gala ma haysta anugu cinda xuluuli lxaadii lcamimi musiibada weyn ee qiyaama markay dhacdo cidaan magan galo ma haysto oo siwaaka adi aan ahayn. Kadib wuxuu yihi lam takun fii macaadi aakhara haddaadan noqon aakhidan biyadii gacanta midii qabta fadlan adoo igu abaal ii samaynaya wa ilaa faqul yaa zallata alqadami haddii kale waxaad dhahdaa nin maarta ku dhacay oo lugtiisii sibqatay iga dheh fa inna min juudika dunyaa
deeqda maxamed nabi maxamed aduu aad bixisay waxaa ka mid ah adduunyada deeq aad u bixisay waay ilaah baa bixiya maaha wadarat ya aakharana deeq aad u aad bixisay waay maraakhariya adduunyaa iska leh yaa bixiya oo hadda noloshan iyo nicmadan adduunka mana maxamed baana siiyey mise allah baana siiyey fainna min juudika deeqdaadii nabi maxamed waxaa ka mid a addunyaa adduunyada iyo wadaratiha aakhiro wamin culuumika ay cilmigaagaa laga qaatay cilmu lowxi walqalami lowxulmaxfuudkana adaa lagaa bartay ilaahay cilmigu lowxulmaxfuud ku qaadaa laga qaatay markaasaad nafacana allahu bihi leedah mawlidnay baan dhigayaad leedah waxaasaa dadka looga dhigay ilaahay baa loogu dhoweyn mashir aad iyo aad baan ugu farax daawadayaal iyo dhegaystayaal inta inaan sheekh faarax u gudbinin waxaan idin xusuusin doonaa jannalada kale ah soomaali baaqir t v iyo xogsuga media t v in aad sabskraib saarataan si aad ula socotaan dooda diimeedyada aynu sida taxanaha ah u soo gudbin doonno. Kuwa u dhaafay waxaynu doonaynaa meel muhiim ah oo ka mid a jannalada ayaynu u gelinaynaa playlistiga meesha la yidhaahdo dhammaan iyada oo dhammaystirantii xalay iyo tii maanta, laakiin ha halmaamin inaad sabskraib saarto saaxiibadana la wadaagto. Fadiilatu sheekh faarax, adaan kusoo dhaweynaynaa mikrofonka adiga haysta. bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin sayidina wanabiyina muxamedin alrasuul almusadad almaxmuud alaxmed almustafa alamjad xabiibi ilaahi alcaalamiin sayidina wanabiyina waxabiibi quluubina washafiici dunuubina abalqaasim muxamed bn cabd illaahi waalihi aطayibiin aلطaahiriin ee dhammaan ikhwada labadan kanaal ee xogsiga media iyo soomaali baaqir ee ku taxan, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Barnaamijkeennii aan ka hadlaynay ee sheekh maxamuud shibli oo aan u aragna annagu haddaanu nahay atbaacda aalubeydka in uu ku xadgudbay kitaabka burdaha ah, oo aan dhihi karno sheekhu aqoon badan uma uu lahaa. Inuusan aqoon badan u lahaynna daliil waxaa kuugu ah caawa in badan baan dul istaagi doonaa oo abyaadiisibuu aada u jajabiyey kitaabka. Insha allahu inaan sugno kitaabkana anumad buu canadayno inuu ku wada qotomo ama uu ku wada taagan yahay aayadaha qur'aanka ehe kariimka ah iyo xadiidka asxay ee rasuulullaahi muxamed ka asxay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kitaabkaasoo lagu magacaabi karo waa asaxu lkutubi bacda kitaab illaahi, kitaabka ilaahay bacdigii kitaabka ugu asaxsan weeye, waayo lafdi kitaabka ka mid ah ma jiro ilaa haddii uu jiro xadiid saxiix ah iyo aayad qur'aana oo muxkam ah ayuu waafaqsan yahay. Tayib, waxaan rabaa caawa inaan maraba beytkii koowaad ee habeen hore aan kasoo hadlay oo aqsamtu ahaa inaan gadaal ugu soo noqdo. Sheekhu wuxuu uhi, ya akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadit alcamimi. Waxaan sheegnay aayada qur'aan iyo xadiid inuu waafaqsan yahay beytka isaga ana kii horena uu waafaqsanaa aayad qur'aana oo ahaa aqsamtu bilqamari lmunshuqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Beytkanna uu waafaq xadiidkii imaamu lbukhaari iyo keyrkii inuu waafaqsan yahay beytkan ayaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi ee ahaa qiyaamuhu markay dhacdo ummaddu waxay aadahayaan aadam, aadam wuxuu dhihi orda oo ibraahim aada ilaahay ku xidhi uu mahayo, ibraahimna wuxuu dhihi orda oo muuse aada, muusena wuxuu dhihi orda oo ciise aada, ciisena wuxuu dhihi orda oo aada arasuul alakram sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaba taana waan caddaynay, waxaan rabaa marka inaan caddeeyo beytkan isaga ah iyo beytkii u aqriyay fainna min juudika dunya ah beyt baa u dhexeeyey oo wala yadiiqa rasuul allahi ah. Kiliibkeeni hore kan ka horreeyey ayaan kusoo caddeeyey iyadna xalqada iyada, waxaan dul istaagaynaa beyt uu wadaadku dul istaagay oo ah in lam yakun fii macaadi aakhidan biyadi fadlan wa ilaa faqul ya zallat alqadam. Intaana intaa ku noqonin sheekhu wuxuu yidhi, intaana beytkaa dul istaagin, fainna min juudika waxaa ka mida addunyaa ayaa ka mida iyo wadaratihaa. Sheekhu halkaa wuu khalday, min juudi wadaratahaa weeye, oo waa maxay khalad cad buu ku dhacay. Shaygan ka horreeyo oo min juudiga ah oo masdarun mudaafun lifaacilihi ah, mafcuulkan uu qaadanhaya ee ka dambeeyo wuu hoos dhigahayay sheekhu uuna halaynhay. Halkaa iyadaa khata cad oo waxaa ka muuqdo luqada carabiga uu sheekhu uu aad ugu gafaayo ku tumanay. Wa min culuumika cilmu lowxi buu lahaa, cilmu lowxi sidaasoo kale iyadna waxaa weeyaan culuumikan tan habeen horena waan ka hadlay waa masdarun mudaafun lifaacilihi isaguna khata cad oo luqada carabiga oo sheekhu uu ku kafay oo aad isdhihi karto aad buu ogu tumanhayaa, aad buu ogu tumanayaa.
ولو aan u malaynaya aragti la'aan iyo aqoon la'aan mid unbaa ku xambaartay wadaadku taha iyada ah inuusan aqoon u lahayn dee qofkuna wuxuu leeyay ma mirqaanteen buu leeyay dee waxba muusan aqrin oo wadaadku qofku markuu wax saxo ayuu dhahaa ma mirqaanteen mise maydan mirqaanin qof isagiiba khalad cad dhex taagan muxuu dhihi ma mirqaanteen mise maydan mirqaanin ومن علومك من تاني كجس توحان الوا تبعيدي او هديه رسول الله محمد اللي علي الهي بيبطوس او سعطائه وحوي ولا يضيق رسول الله جاهك بإذ الكريم متجلى باسم منتقم فان من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم به وحوي هديه اللي علي حتى رسول الله محمد ومن بعض علومك وحاكم اذا علم اللوح باكم اذا نبي ينون وحوي الحديث صحيح البخاري غير كيف قصقنا ماشي ان هذا اللوح كو هي سو ماركتان ها ilaahay wuxuu taa lacsiyiin buu saacadan iyada ah jannadii iyo naartii iyo waxa ku dhex sugan iyo wax walba adduunyada ka mid u taa lacsiyiin buu iyo aakhiriya adduunyada taa iyada waxay ku cadaynaysaa rasuulullaahi maxamed inuu ilaahay uu baray ilaahayna uu siiyey ilaahayna uu u hibeeyey bacdun oo min cilmi lawxi walqalam ah inuu ilaahay u hibeeyey oo ilaahay uu siiyey baa halkaa kaaga cad kaa isagana waxaynu nidhi axaadiista cadcad iyo aayaadka qur'aanka ayuu ku tacalluqa بيت كان مركز سوق جليناها فإن من جود بيت كان سوق جلينا مركز إن لم يكن هدوسا أهانن رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم في بعاد أنا معاد كيجا نقد كيجا آخر ضعه وقيامها آخذ المتقبت بيدي أنا جعنت هيدا قبت هدوسا أهانن فضلا تفضلا لرادرتي عدكو قصب كرتو إنو قعنتا إقبتا مجرتا إيها دي أوسن تفضل أوسن إيه قوانين رسول الله محمد هدوسن أهان فقل وحاتر هذا يا زلة القدم قمدس بالرحادة يدي أيده وإلا هدي أوقبتا رسول الله محمد وحاتر هذا ولا يبلا مكان وناكسن يقفل لها في قفك وناكسن يقفل في عقابه أيا قعنتا قبت قبتا رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم وحديث عد عد وبخاري يغير كيف كبه حذر نلوه شاغي ونلو عديي ونوحطو عني أحاديث أين كجر إنه النبي إنه يسوي شفاعها هي شفاعة العظمى عد كلا أو إسكالنا إني سنجر أو يسوي إسكالها شفاعة العظمى أم بيد إلهي وشفاعة هي لكن ما أينه شفاعة العظمى ومدى رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu kaloo inoo sheegay qabrigiisa isagoo ku jiro qofkii nabiyullaahi maxamed ku salliyo in camalka loo keenahayo kii ilaahay xuso ee wardi aqristo ee ilaahay baryo ee camal wanaagsan helana in ilaahay u keenahayo camalkiisa oo wuxuu yihi acmaashiinoo dhan baa la isoo bandhigi fa in wajadtu khayran haddii aan acmaashiina khayr ku helo qabrigii ugu tegi ugu hada camalkeena rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam هدان خير كهلو إلهي بان كحب دين بويري وإن وجدت شرا هدي أن أعماش كهلو وإن وجدتها شرا هدي أن كهلو شر شر هدي أن كهلو أعماشي أدقشين ذنوبتي إني أن أركو هدي وهلا طالع سيئ أقو عملك خير هدان كو أركو يري شر هدان كو أركو يري وقبري رسول الله محمد بأغوتك هيا إلهي القرآن كيس كريم كافير هل كمحوكو لهي ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما قول ايه نفتو ذا ظلمية سيدك محمد هو حدي اي كو امان لهاي سعدان اي كو امان لهاي اما قبر قال انت توسو تغان الهي استغفار اي ويدي سن لهاي رسول كنا الهي استغفار هو ويدين لها لوجدوا الله توابا رحيما الهي وحي كير لهاي توبة اقبل كامل ابي الهي كير لهاي حقيقة بوحا امركا وذات كالكا وحاكم موغطو انو شكك يجيرو شريعة الاسلام شكي عد بنان كي لنا والذين عدين إله القرآن كيس كريم قال وحكوا له فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما فلله هذا الكيس آذي أغفر يا إخوتي في الله فلا ورب إلهي وحكوا نارتي جل وعلا رب السيد لفتي سبع اسكو نارت رب قابل كل نارتي سيدك محمد فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك مر ما ينهيان إله مر ما ينهيان إلى أي كاغس حاكم تغان هذه وحي نحضر كاغسو حاكم تغان محمد هو هذه إلى أي كاغسو حاكم تغان إله مر ما ينهيان بما لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت هذه مركها أنت أدو وحا فكنت كذب
ay quluubtooda ka helaan xaraj iyo waxaan rasuulullaahi maxamed ay dhibsadaan wax uu yidhi, ilaahay dee mayna rumaynin oo waa gaalo cad oo kufaraha. ilaahayna qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala rasuuli ila albalaaq, haddii aad rasuulka ateecdaan waad hanuunaysaan, haddii aad diidaan ood ateeci weydaanna maawiginnu waa naar, godkaa isaga naarta unbaad gelaysaan. wadaadku wuxuu ka leexday aayaadkan qur-aanka ah inay aqoon darro u geysay iyo axaadiistii hadda aan ka sheekeeyey ee cadcadayd ee rasuulku xitaa qabrigiisa isagoo ku jiro acmaasheenni loo bandhigahayay axaadiista iyaga oo saxiixeynka iyo masaaniidda iyo macaajimta iyo turaasta ahlu sunnati waaljamaaca ee saxiixa ah ka buuxo. walidaalika ikhwati fillah, sidaa darteed haddii uu qofku ka shakiyo shareecada islaamka waa daali. idan marka qof walbo innaga inaga mid ah oo mu'min oo muwaxida oon rajaynaynin miyaa jiro shafeecada rasuulullaahi maxamed iyo inuu gacanta qabto? waa mayaan u malaynhayaa qofkii diidan oo leh anigu rasuulullaahi maxamed shafeeca kama rabo, inuu gacanta i qabto ma rabo, inuu gacanta i qabto ma rabo. qofkii leh tee ha iscadeeyaba, qof uu rabin inuu rasuulullaahi maxamed gacanta uu qabto ma jiro oo u shafeeca qaado. qofkii laakiin diidan ee sheekhu wuxuu ka hadlay inuu rabo in rasuulullaahi maxamed uu gacanta qabto qiyaamaha, inuu gacanta qabto. haddii uu rasuulullaahi maxamed gacanta qaban waayo, arrintaa iyadaa waa tafadul dheeraad oo ilaahay uu siiyey inuu cid ilaahay tafadul dheeraad a weeyo, waxa weeyaan waa ilaahay xaggiisa inuu ooga ahaaduu rabaa. hadduu laakiin uu gacanta i qaban waayo yihi, walle gomadaydaa way simbiraxatay, meel aan la garanaynin iyo halaag bayna ku dhacday. waa run oo ruuxa uusan rasuulullaahi maxamed u shafeeca qaadin maalinkaa iyada halaag buu ku dhacay. baytkaa isagaa wuxuu ku tusinhayaa axaadiista cadcad iyo aayaadka qur-aanka ee aan ka soo sheekaynay. sidaa darteed waxaa kuu muuqato kitaabkii ahaa burdaha inuu noqday innaga agteenna asaxulkutubi bacda kitaab illaahi, faman ankara hada alkitaab, kitaabkan isagaa qofkii inkiro oo inuu shubahaad daciifa kusoo aruuriyo la yimaadana, xaqiiqatan waa qof inkiray kitaabkii qur-aanka ahaa ama barhkii inkiray. ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, hadduu qofku jaahil yahay, juhayl uu yahay ama isagu uu iska jaahil yeelahayana, sheekhaaba horay uga hadlayba oo wuxuu yidhi bal aad iyo aad baytkan isaga ah ee sheekhu uu ka hadlay aad iyo aad u fiiri ikhwatii fillah. qof waliba oo mu'min ah oo muwaxid ah waxaa u bannaan inuu gadaal oogu noqdo kitaabka oo uu soo akriyo. wixii isaga ishkaal ka galo ee uusan aqoon u lahaynna in uu weydiiyo maraajicda iyo ummadda muslimiinta ah ee aqoonta u leh kitaabkani. sheekha hadalkiisa wuxuu u ahaa qad tunkiru lcaynu daw ashamsi min ramadin, qasiidadanay ku jirtay qad tunkiru lcaynu daw ashamsi min ramadin wayunkiru lfamu dacma almaai min saqamin, qad tunkiru lcaynu, ishu inay inkirtaan laga yaabaa, ishu daw ashamsi, qoraxda iftiinkeeda inay inkirtaan laga yaabaa, min ramadin, min ajli ramadin, bakooro isha kaga jirto ama daaf darteed inuu qofku la inkira ayaa laga yaabaa qoraxdi. wayunkiru lfamu, afkuna inuu inkiraan laga yaabaa, dacma almaai, biyaha dhadhankooda, min saqamin, min ajli saqamin, cudurka loo yaqaano xanuunka iyo qandhada iyo tiifowga iyo maleeriyada qofku hayso, biyihii waxaa laga yaabaa dhadhankoodii inay u noqdaan nooc kale. qofka marka jiran ee shareecada islaamka uu cudur kaga dhacay ee fahamka aadka u liita leh ee waxa weeye garashadiisu ay aad iyo aadka u liidato waa kii uu noo sheegay rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. aabru zamanka markay joogaan la joogo, dadku waxay samaysanhayaan oo ay u duubahayaan kuwo madaxyo weyn oo culimo iska dhigahayo, markaasaa waxa weeyaan way iska fadwoonhayaan bikayri cilmin, fa adalluu wa adallu nnaasa, kuwaa way baadiyoobeen, makhluuqiina way lumiyeen buu yihi rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. waa wadaas garaadale ma barqaata kitaabka intuu jajabiyey oo uu sariigay oo sariig waxaa la yidhaahdaa wax uusan aqoon u lahayn oo hoolay oo hoolay oo hoolay oo hoolay. gaadhi baa bilmatalan ba hadda halkan kuu yaali, gaadhigu katof wax la yidhaahdaa ku xidhan, gaadhigii qofkii wuxuu geliyaa log, qofku maxaa la rabaa markuu u yimaado furuhii intuu isagdhigo oo gaadhigii saa yeelo inuu geliyo bahalkii isteeringkii saa u gediyo oo loogii uu ka saaro kabacdi dhegihii gaadhigii uu u toodis qofka gaadhigii markaa saasuu ku kaci. laakiin hadduusan qofkii wixii aqoon u lahayn
oo uusan wixii toosin karin, ase uu fadwoodo oo dhaho ummad baan fadwo u jeedin. Ikhwati fi llah, waa mushkilad inteeda leh. Biidhni illaahi albaari, waxaa inoo sii socon doonto kitaabkii, inoo sii socon doono kitaabkii burdaha ahaa, wadaadkii meelihii uu dacniga kaga soo arooriyey in aan halhal u dul istaagno biidhni illaahi albaari. Shuhdooyinka daciifka ah ee aadka u tabarta yar, ee aan waxba ahayn, ee aadka u liito, ee wadaadka uu keenayna, inaan ummadda u cadaynayno mar waliba ka zuulimayno. Wasalli allahuma calaa sayidina muxamedin taha alamiin wacalaa aalihi aطayibiina aطaahiriin. Aad buu u mahadsan yahay fadiilatu sheekh Faarax, sheekh Ibraahim. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa sheekh Maxamed Shiblow, isagana dooda ka qayb qaatay laftirkiisii, maadaama aynu soo helnay qayb ka mid ah codkiisii oo maaragtay waxa hadda la kor istaagay oo banaanka la dhigay codkiisii yahay oo wixii isaga uu dubay aan been abuurasho aysan ahayn. Labada sheekhba waxaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaateen. Sidoo kale waxa waaye waa noo sii soconayaa intaan ku ekaan maayo. Warbaahintuna waxay idin leedahay labada janaal ee mataanaha ah, subscribe saarta oo sheer dhaxsada saaxiibadiin la wadaaga, la wadaaga saaxiibadiin. Qofkii u dhaafayna insha allahu playlistiga labada janaal ayuu ka daawan doonaa. Soo dhawaada mar kale. Intaa waxaa caawa inoogu eg hadal jeedintii ama kelimadii qiimaha badneyd ee labada culummo ee Soomaaliyeed, fadiilatu sheekh Faarax, sheekh Ibraahim iyo sheekh Maxamed Shible, kuwii ku camal falo oo kuwaana qaata aan lahay naga dhigo culummada inaga sii cilmiga badan iyo dadka shacabkaan u deynaynaa markii ay labada wadaadba isla dhegaystaan wadada u saxan. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.